قبل كجدو وحاء تعالى لحي ثمان كرسي لح كرسي وحاء اسكالة قبيل لا ذكالة ثمان كرسينا وحاء اسكالة مريحان أما سدي وحاء جرت مركا دتك ديجانكا أي وحاء أركان إن أيجا إيو مدهوينها إن لكالا سارو إن سيدا قبائل كالا إني إرقوين كو أيجا حشان إن أي دورتان حبناها أي ربعين البرلمان قصود الصدام وحا وحاكيني يا سيدا الله سعطة تاريخ أحان قبل كجدو دادو حاجرة قدد دقنا وليود يدد سود دقي قدالك يمد دادكي قدالك يمد وحاد مودا إن أي ربعان إن أي كسد برصدان دادكي محلقة dadkii maxalliga ah ayaa marka waxay bidayaan maadaama ay ka tirsan yihiin maamulka Jubaland in cadaalad ay ku heli karaan hadii kuraastan ay maareeyaan ayaga iyo maamulka Jubaland meeshii waxa lagu daabalay ciidamo ciidamadaas ayay waxay ka baqayaan marka in wax looga boobo arinta marka iska horkeenaysa madaxweynaha Jubaland iyo madaxweynaha xilkiisa dhamaaday waxa weeye ninna waxa uu rabaa kuraasta sida meelaha kale kuraasta looga boobay ama wixii ka dhacay ay ka dhaceen inuu meeshaan xasan wixii kale ka sameeyo asagoo isticmaalaya awoodi dawladda reer gedo markaa waa ku kala qaybsan yihiin qaar baa wixii la jiraa rabaan Axmed Islaan in arintan doorashada deegaankiisa lagu qabto farmaajo iyo dadka taageersana waxay rabaan ayaga inay maamulaan oo fargelin kale inay soo gelin sida gobolada kale ka dhacday iyo maamul goboladeeda kale ka dhacday ee doorashada wax la isdawo mariyay ama wax la boobay si kastaba ku dhacday ayaa laga yaabaa inay meesha ka dhacdo ayagoo taashak ka qaba ayaa waxa jira marka arintan oo la xalin waayay sida lagu xaliyana ay adag tahay dadka deegaanka dhexdiisa ayaa siyaasada Bimaalo Center, Moolka Bimaalo. Bari dhaweyd anoo baabuur saaran, waxaan meel fog ka bidaansaday. Boor ay ku qoran tahay Bimaalo Center. Xog ballaaran ma naga siin kartaa? Ha, Moolka Bimaalo oo bulshadu ay bilooyin badan sugayeen ayaa albaabada loo furay. Ma xarunta ganacsiga ee Bimaalo? Baashaal ha u malaynaya baana hawaasnimo bilaash ma aha hadalkaygu. Bimaalo Center waa mool baaxad weyn oo boqolaal shay oo kala nooc ah. Barta aad ka helayso qiimuhuna boqono goys ma aha. Tayadu waa mid la hubo boqolkiiba boqol bulshadu ay u bogeen. Wax kastoo baahidaadu tahay badeecadii u dambeysay beledkeena looga adeegto. Ha ahaato elektaroonik baakadaysan wax kastoo suuq looga baahdo. Bakeeriba ha u yaraato waa barta aad ka helayso. Bimaalo Center. Moolka Bimaalo waxa uu ka kooban yahay tukaamo casri ah oo qaab heer sare ah loo qaabeeyay waxayna ku hayaan alaab tayo sare leh maacuun noocyadeeda kala duwan qalabka elektaroonigga sida qasaaladaha frinjeerka kuukarka ama qalabka cuntada lagu kariyo iyo wax walba oo guriga lagu isticmaalo waxyaabaha ay dumarku isku qurxiyaan make-up tayadiisu sareyso iyo udug nooc kasta leh dharka dumarka waa labiskii u dambeeyay oo quruxdaada soo saaraya qaybta qalabka ceelasha iyo tubooyinka wax kasta oo aad u baahan tahay waxa aad ka soo dukaamaysan kartaa Bimaalo Mall adiga oo aan la soo kulmin ciriiriga suuqyada kulayl iyo rafaad waqti badanna uusan ka lumin qiimuhuna waa mid aan ku eriyay Bimaalo Center xarunta ganacsiga ee Bimaalo barta uu ku yaalo waa afaafka hore ee suuqa bakaaraha iyo agaarka masjidka barakeysan ee macalin Bimaalo